kulankan oo ka soo qayb galeen qaar kamid ah waxgaradka aqoonyahanada iyo odayaasha ka soo jeeda gobolada Sool Sanaag iyo Cayn ayaa waxa ay baaq nabadeed u direen beelo dhawaan ku diray koonfurta gobolka Sool waxana ay ugu baaqeen inay joojiyaan dhiga qubanaya ujeedada halkan maanta aan isugu nimi waxa weeye in aan u dirna fariin murugadana la qaybsano labada qoys ee walaalaha ah ee Soomaaliyeed ee oodu u kala rogan tahay ee sheydaanku ka dhex adeegay dhulka la yiraahdo koonfurta gobolka Sool waxaan aad ugu faraxsanahay oo kala raba inaan xuso in magashan ay fadhiyaan shakhsiyaad culimo aqoonyahan iyo cuqaaliya dhalinyarada isugu jira oo ka soo jeeda labada raas ee dhibku dhex maray ka soo jeeda iyagoo halkan ku fadhiya si niyad samiya isjacayla tolimaa si isku midana uga murugoonaya rabana taa inay la qaybsadaan qoysaskooda iyo ehelkooda xagga jooga allah subxaanahu wa tacaala waxaan raalli kama ahay joojiya waxa kan kulli way heshiinaysaan mala kala maarmaysaan hadday dhamato shan kun intasoo hadha waati heshiisa oo isu timaada oo heshiisa oo gamas qabsata mar labaad odayaal intii ayan waxba intaas ka sii badanin dilku iyo dhiigu joojiya iyo dadka isbedeli jirin waa dad iswada dhalay waa dad walaala dagaalka ma dhexayn jirin siyaasada soo dhac gashay oo lala ordaayo ha laga daayo adna laguma qasbi kara siyaasad cid kale oo aan rabin walaalayaal ha laga daayo nabadda ha loo soo noqdo labada beelood hala la joojiyo dadkana maartay macna darada u dilaysaan aana daatay dabadooda la qabtaa baa la yiri waxa nool inta nool ee hadda joogta ha la badbaadiyo waxaa maanta naxdin leh nin qofkii ku dhintay meesha ee halkaa ku dhintay waa alqaatil walmaqtuul wey waxa weye arrin islaamku uu ogol yahay maaha maaranku arrin uu ogol yahay maaha arrin aad iyo aad u khaldan wey maaha maanta maalinta dagaal miraha maaha in colaad laga shaqeeyo beeraha walaalada waxaan ugu baaqaynaa inay nabadda ka shaqeeyaan oo ay ajiibaan dadweynaha walaaladooda usoo meelaha dheer uga yimi waxaa haddaba ku baaqaynaa mar labaad anuu ku hadlay qaybta saxaafadda iyo dhammaan bulshada kasoo jeeda gobolada Sool Sanaag iyo Cayn in walaalada dagaalka bil rabadaan baa lagu jira inaa joojisaan oo sida ugu dhaqsaha badan u joojisaan oo nabadda odayaashii cuqaashii waxgaradka iyo dhalinyarada iyo dhammaanba bulshada rayidka iyo haweenka idiin soo jeediyay inaa qaadataan waxaa sidoo kale odayaashu ay ka codsadeen garaadadu inay dhex galaan islamarkaana aanan lagu hallayn oo keliya siyaasiyiinta dib iskugu noqda haddaad tihin garaadada mas-uul baad ka tihin siyaasi ha ku daynina walaalayaalow israaca nabadgelyada dadkiinana ka shaqeeya waxaanu ka rajaynaynaa oonu ku baaqaynaa oo aanu ku adkaynaynaa dadka walaalahayo dagaalka inay joojiyaan arrintu waa kala horeysaa oo sida ay u kala sareysaa loo kala qaadqaada dagaalka marka hore waa in la joojiyo dagaal beeleedkan ka dhacay koonfurta Sool ayaa waxaa la sheegay inuu salka ku hayay siyaasad waxaana ugu baaqeen odayaashu in dagaalkaasi si shuruud la'aan loo joojiyo beelahaasina la dhex galo Ibraahim Cumar Baafe wararka Universal Melbourne Australia